أحمق أيه أنا غلط ninkii lahaaba saaray rar ka awood badan inta uu qaadi karo goobtu waa suuqa magaalada ganacsiyada togo jaalay ee gobolka gabiley dadka goob jooga ayaa isku dayay inay culayska la saaray oo halis geliyay ka badbaadiyaan dameerkani marka roobku da'o weeyaan maadaama ay magaaladu tahay in magaalo inta badan dhooqa marka roobku da'ay dameerlaashu da ay dameerku dalacmaya wararkuna kor ugu dalacmayo xataa neefkiina dhinta u saanta culayska ha kolga laakiin taa waxa keenaysa wadada caqabad wadada ka haysto in laakiin hadda rarku way ka yiri tacadiga dameeruhu ma aha oo kaliya culayska la saaro balse qaar ayaa musmaar dhabarka kaga taaga si uu orodka u dheereeyo waxa ay u yaqaanaan speed sida gawaarida dhibaatada weyn naga haysta Hargeysa kale ma taal dhibaatada oo shaala taala dameeraha waxa weeye waxaan ku dhana markaan soo rarno dhidida way sininteeyaan lugahooga haday tahay iyo haday taayirka tahay way sininteeyaan marka waxa weeyaan waxaan doonaa laakiin dameeraha naga dhutiya dhutiska waxaan doonaa wasaaradda caafimaadka dhaha xil roobaadka ilaa imkana alaan bay qaar naga sii dhuteeyaan oo naan meel aan imilano diinaan aan girnin marka halka laftigii waxaan doonaa wasaaradda caafimaadka kuga cagalaa jiray cagihii baa loo fiiqay way hagaageen dameerlayaashu waxa ay ku dadaalayaan inay lacag badan shaqeeyaan maalin kasta si ay noloshooda ugu maareeyaan waxana ay rarka u kala qaadaan labada daamood ee magaalada ganacsiyada Wajale dhinaca Soomaaliland iyo dhinaca Itoobiya balse ma daryeelaan dameeraha ay ku shaqeeyaan iyadoo sidoo kale marka ay gaboobaan magaalada ay ka saaraan si ay waraabaha iyo ayidu u cunaan saacadeen teleg bad ku shaqeeyaan dameeraha arta oo ku shaqeynaa laba isugu xiriirin kolo mid ma qulna sinaa gelmi mid baarnaa culayskana waan ka dhowrnaa baabuurtu wallahi de wada ka soo koon wada xidhan meel kolo meel baa ka soo wariyay waniga xidhan marka wakaas soo deeyay maamada ayaa ku xidhanno bas gaax ma aan la dhalinyar farbad ma aan gunoon aan ku hoogsanay wataala laga tan sano kooran meena wax dhiba ku keenay dameerka marka tankii wax ka badal la saaro uu sheena saaro wax go'da dad wax qali waxan ina fama yaraanka marka kulbood ee shiliba xamilkiisa mudhaafigaa tago bintu qaal karo masarasa halkani waa toga magaalada ganacsiyada Wajale ee xuduudka u dhaxeeya Soomaaliland iyo Itoobiya waxa maalin kasta isku yimaada 150 dameer masuuliyiin ka tirsan wasaaradda xanaanada xoolaha oo kaashanaya hay'ada caalamiga ayaa ku wacyigelinaya dameerlayaasha in ay ka feejignaadaan tacadiga dameeraha ay ku shaqeeyaan sidoo kalena waxay u furaan tababaro lagaga wacyigelinayo tacadiga dameeraha oo sii badanaya magaalada Wajale waxaan ku wacyigelinaa neefkan si aan xuquuqdiisa loogu xadgudbin maadaama uu mujaahidin yahay oo qof kalena uu ilaashado oo uu ilaashado maadaama uu ku biriskiisa uu ka birisay uu yahay had iyo jeer nus uu ilaashan lahaa uu u dhowran lahaa oo calafkii wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meel uu galaba siduu u sii intaab ugu hayn lahaa anaga ayaa ku wacyigelinay wayna qaateen dameerayaashu intooda badanna way ku wada dhaqmeen ilaashu waxaan ugu baaqi lahaa inay ilaashadaan dameerahooga waa waxay ku shaqeysaneen waana mujaahidiin uqubo inayna ilaashadaan waa waxay ka birisaneen kolka dameerlaashu waxaan ugu baaqi lahaa oon ku odhan lahaa war wixiina ilaashada inagaas kaloo ka birisaneen dameeruhu waa gaadiid muhiim u ah nolosha bulshada Soomaalida waa la rartaa waana la dhaansadaa laakiin lama daryeelo waxana loo geystaa jirdil iyo in la saaro culays aanay qaadi karin mana jiraan xeerar iyo sharciyo lagu ilaalinayo marka laga reebo wacyigelin wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyay bulshada kaga wacyigelinaysay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda dameeraha Sakariye Nuux Ibrahim CBTV gobolka Gabiley hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 8 4 gees ama xidig 2 2 4 gees tayo waa telesom